السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومادة انتربرينرشيب وحن كجرنا عطب كلابات اكشيكينا ايه سيده فرصة ده لغو اوغان كرا فكرنا لو عبوري كرا قيبتنا نوحن كجشيكينا اينا وحكو حكتا قيبتي اللي رادو 3 ways of identifying opportunity صدح دقاب بلغو اوغان كرا فرصة جرتا سدح دقامر كلاغا هلايو وحي اهايين observing trends اسبدل كجرة ان الله سعطو ميدا لابان واس solving problem ان احاليسو problem تاغن ميدا سدحان وحي اهايد finding gaps in the marketplace ان داد كامر كا فرصد در رادين ايا كو اوفي عن صفادة ايليهين ايان كادينا سداز در تدعوان كو حاليلا دا personal characteristics of the entrepreneur aya loo yaqaanaa waxa idi marka la soo ururiyo qofka ka faa'iideysan kara ama fursada ogaan kara waa inuu lahaado afartan sifo mid koowaad waxa lagu sheegay prior experience waayo aragnimo hore inuu leeyahay qofba qofku ka waayo aragsan yahay uu kaga fiican yahay fursada inuu ogaado كلابان هو cognitive factor إنه يعني قف مسكحي سؤاد وفي عن تاعي وإحنا هريك أوجان كرا awareness كسؤاد وصرايو مدة سدحنا social network إنه يعني قف علاقات له بالشدة كلا دوين مدة أفرادنا وينو ليا هاي creativity هلابور وينو ليا هاي هدي أنك بلابو prior experience وحلو لجدا way arganimo hore inuu leeyahay inta badan dadka fursadaha ogaada waa dadka suuqa ku jira waxa loola jeedaa dadka ka soo shaqeeyay kambaniyada qaarkood ama la soo shaqeeyay business si waaweyn waxay ogaan karaan fursadaha jira sidaas darteed waxay ka caawinaysaa inay ogaadaan fursada jirta kadib marka ay suuqa ay dhex galaan fursadaha jira waxaa ka mid ah kuwa la yiraahdo market niche وحير وانا فهمي كرين اطانا فرصة او ضدكو اسم فهمي كرين قف مركا كبحسن شقادة اما السوق لن ام كجرين اما آن شقينين وي عادك تهي انو اوغادو وي عادك تهي انو اوغادو مركا لالبو برديغو قفكا وي عرقني ما خوراليه طب كحيقو حالي رادا cognitive factor انو ليه cognitive factor وحالو لجيدا قف وح اوغان كرا انو ليه مسكح دي سوني آد وفي عن تاي دراسات كلا سمعي وحال الشيغا داد كا انتربرين ريسكا إني ليهين وحلو يقانو six sense and six sense محالو لجيدا معنى هيدو حواي وحي ليهين interbrainial alertness ولو لجيدو عدد آد في جيجن لا نسعلا اسبدل كدعاء لا سعلا وفرصة ده هجرة لا سعان كره سيد سوكلة وعدد انت بدن حقها هلي كره يجو عن سمينين deliberate research عن مبارش توسا وقتلقل يجو سمينين ايو حيلا سعان كران حيابا هجرة مركا قطب كلاواتو حالي هذا cognitive factor قفقا ديو ليه هاي وحا اصور تقليسا fursad jirta inuu ogaado qodobka xiga ee saddexaad waxa la yiraahdaa social network inuu yahay qofka qof fursadaha qof bulshada cilaaqaad fara badan leh bulshada noocyadeeda kala duwan demographically kuwa ganacsatada kuwa aan ganacsatada ahayn dadka kala duwan ee bii'ada uu ku nool yahay qofku inuu ku fiican yahay halkaas waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah leeyahay qofka waxaa badanaya fresh input xogta uu helayo ayaa badanaysa qof aad wax uga warqaba ayuu noqonayaa so waxaa u suurtagelaysa marka inuu ogaado more opportunities fursado fara badan isla markaasna uu abuuro more ideas fikrado fara badan marka lala barbar dhigo dadka space networks xiriirka bulshada ay la leeyihiin ay yartahay cilmi baaris la sameeyey waxay tilmaamaysaa
المباريس السمية واحد المام يسعى سيدا ماشي بكم وقطع أفرتن إلا كنتن بقول كيبا ضدك بيسنس كبلابة إنه كهلان فكرة دها كان عصيقود إنه كهلان social contact حرير كيلي ليهم بشد قفك دويا قف حران وسولين تدعى وضدك علاقات فربضان على اللهين وأذك تهاي إنه أبوره فرصة إنه أقعده إسلام مركز إنه أبوره فكرة سأزدرت هذه أتبتين عن تبرين ونقطه فأبه لقارب إنه لا دعو حكم إذا علاقات فربضان إنه بلوشيد على اللي هاي تاس معنه إذ ما إنه قف وربضان تهاي ما هن معنا وحيابها الصومالي دي ويقى أنا فرناشا حتى ربضان قصب معها لكن وحا مهيمة بلوشيد إنه لشي كيستو علاقات لله هاي وحيابها قارنا أدرسي كرتو وأقان كرتو isla halkan waxyaabaha aan isba bardhigayno waxa kamid ah in dadka marka xiriir uu la leeyahay qof xiriirku laba mid koodo noqon kara mid wuxuu noqon kara xiriir adag oo waxa loo yaqaan strong tie midna wuxuu noqon kara weak tie relationship xiriir wuxuu noqon kara yar علشان dadka calaaqadka xiriirka la leedahay laba mid koodo noqon karaan dad aad daawada xiriirtaan iska warqabtaan badanaa isla sheekaystaan isla joogtaan waqti isla qaadataan waa strong tie relationship waa loo yaqaanaa qofkaas wax kala dhaxay weak tie relationship noo xawaay waa qof aanan mar walba kulmin xiriir aan ka dhaxaya marmar aan kulantaan oo iswareysataan haddaba su'aashu waxay tahay labadooda keeba laga heli ogyahay idea anaga waxaan ka hadlaynay social network qofka bulshada calaaqad la leh xiriir la leh inuu fikir helo ay u badan tahay marka la bardhigo qofkan xiriir ba dad kale lahayn oo go'doonka ah hadaba slide kan xiga ayaan ku sharaxaynaa marka la isba bardhigo strong tie iyo weak tie labadaas oo kala sharaxaya strong tie wuxuu ku sheegayaa inuu yahay frequent interaction between coworkers, friends and spouse وحرير جوكتا عدد ولا مر وربا تعاملا شاكيستا تسالة وحاكمي ضد كانوا عاسا شقالها وشقاي مر وربا يساركان وشاكيستان وحاكا لو كمي friends صاحب دا صاحب دا محاكا دا عيه strong tie حرير قد ونكسنا كده عيه حرق بدن سيدو كلا spouse ضد كاسقوا كي ناك تسقوا كلا ايغانا وحاكا دا عيه حرير strong عيه كده عيه weak tie relationship no halology that was infrequent interaction isdhexgal joogto aan ahayn oo marmar ah marmar la isarka inta badan lama wada joogo so markaan fiirino labadooda keeba idea laga helo ogyah qofka uu kaala dhaxay xiriir adag oo mar walba kulantaan miya fikir laga helaa mase qofka aad marmar inta kulantaan aad sheekaysataan ayaa fikir laga helaa daraasad kale sameeyay waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah in laga helo fikradaha intooda badan in laga helo weak tie relations dadka uu kaala dhaxeeyo xiriirka aadka u yar ayaa waxaa laga helaa uu leeyahay inta badan waxaa laga helaa fikradaha sababtuna waa maxay mararka qaar oo dhifaa kulmaysaan waxaana laga yaabaa inaad ka sheekaysataan wax aad muhiim u ah marka lala barbardhigo qofka aad mar walba isla joogtaan oo aad sheekaysataan waxay u badan tahay inaad ka sheekaysataan waxyaaba maaweelo ah ama waxyaaba u badan malaayacni inaad ka sheekaysataan laakiin qofka marmar dhifa a kulantaan oo sheekaysataan ama wada hadashaan waxay u badan tahay inaad ka hadashaan waxyaaba aad muhiim u ah sidaas darteed waxaa ka heli kartaa uu leeyahay new idea fikir cusub waa daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday qodobka afraad waxaa la yidhahdaa creativity qofka raba inuu fursad ka faa'iidaysta ama ogaado asal ahaan fursadda oo la ogaado keliya wax ma tarto waxaa muhiimka waxay tahay qofka inuu leeyahay halabuur halabuur waxaa loola jeedaa qofku inuu inta fikiro maskaxdiisu ay shaqayso
islamarkaasna uu hindiso fikir cusub useful idea inuu helo fursadii soo ogaatay kadibna problemkaas jira saa u xalin lahayd haduu problem ahaa haduu caqabad wax jireen inaad fikirto oo fikir la timaado ayaa waxaa loo yaqaanaa creativity marka creativity waa maxay waa generating a useful idea inaad awurto fikir wax ku ool ah adigoo ka faa'iideysanaya fursad markaas jirta haddaba marka la sameynayo creativity hal abuur marka la sameynayo waxaa u baahanahay inaan sameyno waxaa jira steps la qaado haddii aan ka bilaabo waxaa la yidhaahdaa qofku markuu fikir abuurayo wuxuu mari karaa shan stage ayuu mari karaa shan stage waa five steps to generating creative ideas shan talaabo oo u fududeynaysa qofka inuu abuuro fikrad koo waxaa ka mid ah preparation qofku inuu diyaar garoobo inuu diyaar garoobo waxaa loola jeedaa qalbiyan inuu diyaar garoobo uu ku fikiro maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan la imaado a new idea of solving problem idea aan ku xalinayo problem hebel ama inaan la imaado a new idea of finding gap in the marketplace suuqa gaabka jira inaan rabaa inaan daboolo ama kabacdi inaan sameeyo observation inaan sameeyo so inaad diyaar garowdo waa inaad go'aansato dabcan markaan soo ururino waa go'aansatay ideada rabtaa inaad abuurto talaabada xigta aad qaadaysaa waa maxay incubation maskaxda bini aadamka aada looma ceriiriyo waqtiyaa la siiyaa danahaagana waa la qabsadaa arintii shaqadiina waa la qabtaa oo macnaheedu meel inta fadhiisato inaad maanta oo dhan fikirto waxaan caqabad ahayn makala kulmaysa maskaxdaada breshure garanaysaa waa daalaysaa kadibna waxaa imaanaya ina niyad jabto marka waa inaa hesho waqti maalmo bilo waxay rabtaa noqoto maalmo inaa hesho ama bil ama laba bil inaa hesho ooad fikir ka fikirto okay kadib maxaa soo baxaya idea ku soo baxaysa yugad idea business idea conceived problem haduu ahayn problemka xal maskaxdaa u heshay xalkii oo taaban kara oo caadi maadan helin laakiin maskaxiyan ayaa xalkii heshay kadib waxaa jira wixii aa heshay oo idea oo kuusoo baxay inaad ku samayso evaluation qiimeyn inaad ku samayso inaad qiimeyn ku samayso oo waxaan problem hebel xal ma u yihiin mise uma aha su-aashaas inaad isweydiiso meelo badanna aad ka fiirfiiriso kadibna waxaa ku dhacaysa jawaab inaa hesho elaboration oo ah wixii kuusoo cadaanayaan inay yihiin wax shaqaynaya oo la fulin karo iyo inaysan ahayn labadaba marka isku geeyi waxaa la yidhahdaa five steps to generating creative idea preparation oo ah diyaar garow incubation oo ah huurin inaad waqti u kaadiso oo shaqadii aad watana fikirkaaga wadato fikirka markaa hesho kadib evaluation inaad qiimeyn ku samayso kabacdina jawaabta kuusoo baxdo resultiga haddii u wanaagsan yahay way ku socdaanaysaa inay okay tahay iyo inaysan okay ahayn labadaba okay qaybtan waxaan kaga hadalnay afartii qodob oo ahayd qofka fursadda heli og oo ugu wanaagsan waa kuma qofka fursadda heli og oo ugu wanaagsan wuxuu leeyahay afar waxyaabood prior experience waayo aragnimo hore ayuu leeyahay cognitive idea fiicanna uu leeyahay qof maskaxdiisu alerted oo aada usoo jeeda waaye creativity hal abuurna wuu leeyahay sidoo kale social network xiriir wanaagsanna wuxuu la leeyahay bulshada halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh